wanagsan ku soo dhowaada bramjhkenan xogaha dunida waan ku soo gudbinno warbixinnada soomaalida iyo xiisadaha dunida ee degel kasta bramijhkenan waxaan ku soo gudbin doonaa yaa taageera oo hubka siiya xamaas sidee dalka turkiga iiraan iyo dalka qatar ay ugu gudbiyaan taageeradooda ee xamaas iyo warbixinnadii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda gesa oo lagu warramayo in tirada laba boqol ay dhaaftay duqaymaha ay sii wadaan israa'iil waxaana warbixinteennan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay duqaymaha israa'iil duqaymaha israa'iil ay ka waddo mariga gasa ee socda maalintii siddeedaad oo xidhiidh ah inka badan laba boqoloo qof ayaa lagu warramaya inay ku dhinteen dadaallada diblomaasadeed ee wadajirka ah ee la doonayay xabad joojinta ayaa guuldaraystay ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee falastiiniinta ee mariga geza waxay ku dhawaaqeen in taliyihii guutada waqooyiga ee alqudus ee garabka milatariga ee dhadhaqaaqa xuseen abuxarbi lagu bartilmaameedsaday weerar gaadhigiisa waxayna intaa ku dareen in aabuxarbi uu ku geeriyooday goor sii horeysay bayaan ay soo saartay yuhuudda ayay ku xaqiijisay weerarka abuxarbi waxayna sheegeen in hogaamiyaha ururka oo in ka badan shan iyo toban sannadood uu ka badbaaday weerar israa'iila xoogyaha guud ee dhadhaqaaqa islaamiyiinta ee iskacaabinta falastiin siyaad alnakhla ayaa dhankiisa yidhi waxaan la dagaalamaynay israa'iil muddo waxaana sii wadi doonaa dagaalka aan kula jirno ilaa ay ka baxaan dhulkeenna waxaana cadowga u geysanaynaa khasaaro uusan malayn karin iskacaabintu waxay ceebeeyeen ayuu yidhi israa'iil maalin walba waxayna abuuraysaa xaqiiqooyin cusub wayna sii taagnaan doontaa waxayna gaali doontaa guul isagoo sharaxaya in israa'iil aysan awood u lahayn in dagaalka dhulka ay gasho warbaahinta aljazeira waxay soo waraysay in gantaalo cusub oo la bartilmaameedsaday magaalada ashkaloon iyo ashduud oo hooy unu qobtay bartilmaameedyada iska caabinta waxayna sheegeen in guutada alnasaar saalax aldiin ay duqeeyeen dhismaha iskuul ee bariga khan yonis afar gantaal sida laga soo xigtay warbixinnada konton iyo afar diyaaradood oo kuwa dayaalka ah ee israa'eiliinta ayaa duqeeyey inta badani magaalada gaza ciidamada qabsashada isra'el ayaa bartilmaameedsaday warshado saamuunta oo ku taala bariga xerada jabella fiidnimadii xaley duomaha israa'el waxay duqeeyeen xeebta geza dhowr kantaal waxayna sheegeen in afar qof ay ku dhinteen duqayntaasi dhinaca kalena wasiirka caafimaadka ee falastiiniyiinta wuxuu cambaareeyey qaraxyada lala bar tilmaameedsaday dhismaha wasaaradda caafimaadka ee gaza agaasimaha guud ee urka caafimaadka dunida ayaa shaaca ka qaaday e, in ilaalinta kaabayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha isbitaalada ay tahay waajib saaran yuhuudda duqeymaha isra'el ay ku qaadayso dadka rayidka ee maryga gaza tan iyo yu, labadii kun iyo yu, lixdii oo dhimashadii ugu badnayd ee maalinla ah tan iyo tobankii bishii mey in ka badan laba boqol oo falastiiniiina ayaa ku shihiiday iyadoo ugu yaraantii conton iyo sagaal caruura ay ku jiraan dadka la dilay in ka badan kun iyo saddex boqol iyo shan oo dhaawaca ayaa laga soo sheegay falastiiniyiinta israa'el waxay qiratay in toban qof la dilay ugu yaraantiina laba boqol sagaashan iyo afar kale lagu dhaawacay tan iyo dagaalka balse iyada oo ay sii socdaan duqeymaha kala soo ciidla'aanta ee isra'el madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib urdogan ayaa mar kale ku celiyey in isra'iil tahay dal argagixiso ah isla markaana turkigu samayn doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaana howlgalka marigagasa waa howlgal argagixiso oo ku tumanaya xuquuqda aadanaha madaxweyneha turkiga wuxuu intaa ku daray khudbad uu jeediyey in turkigu ay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasideed iyo cadaadiska isra'eil madaxweyneha turkiga ayaa intaa ku daray isra'eil waa dal argagixiso a oo si joogta a ugu xadgudba sharciga caalamiga ah iyagoo weerara dadka rayidka ah iyo koobayaasha barakaysan madaxweynaha turkiga waxaa dhanka kale uu weerar adag ku qaaday mareykanka qaabka uu indhaha uga laabanayo xasuuqa falastiin ordogan wuxuu yidhi baiden wuxuu taageero milatari siiyaa isra'el kadibna wuxuu noo yimaadaa isagoo doonaya inuu ka hadlo nabadda xasuuqyada ka dhaca falastiin waxay wataan saxiixa mareykanka xasuuqa isra'iil ee ka dhankaa carruurta haweenka iyo waayeelka ayaa kusoo beegmaya xilli dunidu ay ka aamusan tahay maraykankana uu safka hore kaga jiro ayuu sheegay suurtagal maahan in laisbarbar dhigo waxa israa'iil ay samaynayso iyo waxa iska caabintu ay samaynayaan khaza waxaan taageeri doonaa dhammaan nocyada shacabka falastiin ee wajahaya xasuuqa isra'iil oo isu rogaya halad argagaxleh waxaan ugu baaqaynaa dhammaan wadamada ku jira ururka iskaashiga islaamka inay qaadaan tallaabooyin adag madaxweynaha turkiga ayaa sheegay in turkiga uu weli wado olola diblomaasiyadeed oo xoog leh fagarayaasha caalamiga ah oo ay hurmuud ka tahay qaramada midoobe ku saabsan qadiyadda falastiin ordogan ayaa sheegay in isniintii ololaha diblomaasiyadeed ee xoog leh ee fakarayaasha caalamiga ah ee u wado ay qeyb ka ahaayeen hadalka uu la yeeshay boobka faransiiska ordogan ayaa wicitaankiisa boobka faransiiska wuxau u xaqiijiyey muslimiinta masiixiyiinta iyo dhammaan aadanaha ay bartilmaameedsanayso isra'eil ordogan ayaa carabku ku adkeeyey sida loogu baahan yahay aadanahoo dhan in sidoda jira ay uga hortagaan isra'eil madaxweynaha turkiga waxau u sharaxay boobka farasiiska israa'iilintu waxay hor joogsadeen galitaanka masaajka aksa iyo kiniisadaha oo ay xadidayaan xorriyadda cibaadada waxaynay laynayaen shacabka ama waxba galabsan ee ku nool dhulka falastiin sidoo kale waxay ku xadgudbayaan sharafta aadanaha wuxuu tilmaamay qarxandarada ay sababtay isra'eil in ay khatar ku tahay ammaanka gobolka isagoo caribgi ku adkeeyey in ficillada ka baxsan bini aadanimada iyo sharci darrada ee ku xadgudbaya maqaamka qudus ay tahay mid aan indhaha laga laaban doonin dhanka kale warbixinnadannan waxaan ku eegi doonnaa xamaas iyo ilaa hadda dalalka taageerada ay ka hesho ay ugu wen yihiin turkiga iiraan iyo dalka qatar iyo dalaa kale oo reer yurub ah oo aan u aqoonsanayn urure argagixisaha iyo sida hubkaasi ay ku gaadhaan xamaas waxay gacanta ku haysaa marigagasa tan iyo sanadkii labadii kun iyo toddobadii inta badan xamaas dowladaha reer galbeedka oo ay ku jiraan midooda yurub iyo maraykanku waxay ku tilmaamaan urur argagixisa ah balse norway iyo switzerlan ayaa ka reeban labaduba waxay qaateen mowqif adag oo dhexdhexaada waxayna ilaaliyaan xidrhirka <acio> diblomaasiadeed you know ee kala dhexeeya xamaas oo xukumayay marigagasa tan iyo labadii kun iyo toddobadii waxaana labada dal sidoo kale ay bixiyaan gargaarka bini'aadamnimo ee falastiiniyiinta oo ay xidhiir kala leeyihiin ururka xamaas ururka xamaas waxaa la aas-aasay kun iyo sagaal boqol siddeetankii waxaana tan iyo markii la aas aasay ay ka soo horjeedeen ururkii xoraynta falastiin oo uu hogaaminayay yaasir carafaad oo lagu magacabi jiray b l o waxaana jiray sheegashooyin soo baxay oo ahaa israa'eil in ay caawisay maalgelinta xamaas xiliyadii ugu horeeyey si ay u dhisto miisaan culus oo ka dhanaa b lo oo uu hogaaminayay yaasar carafaad oo dagaal adag la galay israa'eil inkasta oo dhammaan jilayaasha ay su-aal ka taagan yihiin israa'eil inay diidday doorka ay ku lahayd aas aasida ururka xamaas taas oo ay uga dan lahayd inay ku burburiso b l o balse ay ku noqdeen libaaxyada cuni doona si ka duwan b lo xamaas ma aqoonsana jiritaanka israa'iiliinta sanadkii kun iyosagaalboqol sagaashaniyo saddexdii yaasir carafaad wuxuu israa'eil la galay heshiis oslo isagoo soo afjaray qaar ka mida dagaalada ugu aadka ee uu kula jiray israaeil oo bilaabmay kun iyo sagaal boqol sideetan iyo toddobadii xamaas ayaa diiday gaadi socodka waxa ayna sii wadeen weerarada ay ku hayaan yuhuudda sannadkii labadii kun iyo lixdii xamaas waxay ku guulaysatay aqlabiyadda buuxda ee doorashada guud ee kaza sanadkii labadii kun iyotoddobadii waxay xoojiyeen weerarada ka dhanka israa'eil ee xeebta tan iyo markaa wisk bank ayaa waxaa gacanta ugu jiray xisbiga fadax oo uu maamulayay maxamuud cabaas halka gaza ay maamulayeen xamaas xamaas ayaa sii waday dagaalka ay kula jiraan yuhuudda ee mariga gaza waxayna sheegeen in ay ku dhaqaaqayaan istifaacid ururku wuxuu dagaal culus la galay israa'eil sannadkii labadii kun iyo siddeeddii labadii kun iyo sagaalkii aad kun iyolabaytoank iyolabada kun iyo afar toankmaxay tahay muhiimadda ay leedahay mariga gaza mariga gaza waa mid ka mid ah dhularka ugu muhiimsan oo xuduud adag la leh dhulka ay maamulaan isra'iil masar oo ay weheliso soodinta badda taas oo inta badan ga'doomiysa dhaqaalaha iska caabinta ee xamaas qaybo badan oo ka mid ah dadka ku nool gaza waxay ku nool yihiin saboolnimo aad u daran waxayna ku tiirsan yihiin gargaar bini'aadanimo oo dabadda ah gargaarka bini aadanimo waxaa ugu badan dalka turkiga waxaana ku xiga dalka qatar waxaana ku xigta dalka iiraan iyo daba kale oo reer yurub ah xamaas ayaa inta badan gantaalo ku rida isra'el waxa ayna howlgallo is-dababjooga ka sameeyaan dhulka xadka la wadaaga xaggee ayay xamaas ka heshaa hubka iyo taageerada dhabtaa qatar waa dalka ugu taageerada badan marka la joogo xamaas xulufada shisheeyaha amiirka qatar sheekh taamin binu xaamid waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee buuqda gaza sannadkii labadii kun iyo labaiyo tobankii imaraadku wuxuu ka mid ahaa dalalka taageerada xooggan siinayay falastiin inkasta ou jaray tan iyo markii ay soo baxeen isu soo dhowaanshaha israa'eil dhanka kale isra'el waxay rajaynaysaa in qatar ay ku biirto heshiiska garwadeenka uga ahaa madaxweynihii mareykanka donald trump ee loogu magacdaray abraham kaas oo ay ku fashilantay xamaas sidoo kale waxaad taageerta turkiga waana dalka ugu weyn ee dhanka hubka iyo taageerada militarigaba siisa xamaas ee dagaalka ka dhankaa israa'eil madaxweynaha turkiga rajab dayib urdogan wuxuu taageeray siyaasadda hogaamiyaasha gaar ahaan ismaaciil heniya ee isdifaacidda turkiga ayaa saraakiishooda bartigelisa islamarkaasna qeyb weyn la sheegay inay ka qaadato tababarada ee aqoonta khubarada ee militariga ururka waxaa sidoo kale taageero uu ka helaa dadaallo aan dawli ahayn kuwaas oo qaarkood saldhigoodu yahay jarmalka siday soo xigatay majiladda toddobaadlaha ah ee jarmalka deeqaha la siiyo xamaas waxay ka yimaadaan kooxo ka dhisan jarmalka iyo qaybo ka mida yurub xagee ayay ka heshaa xamaas gantaalada tirada gantaalaha lagu tuuray marigagesa toddobaadkani ee gaadhay israa'el ayaa ah heerkii ugu sarreeyay oo aan horey loo arag talaadadii lasoo la dhaafay xamaas waxay hal mara gantay gantaalo gaadhaya boqol-iyo soddon gantaal daqiiqado gudahood iyagoo isku dayaya in ay ka gudbaan nadaamyada difaaca isra'el ee airodom sannado badan xamaas waxay ku tirsanayd gantaalaha iiraan bixiso khubarada difaaca ayaa sheegay in kooxaha falastiiniinta ee qasa ay ballaadhiyeen waxsoo saarka hubkooda iyo gantaalaha waxaana laga soo xigtay inay haystaan kubannaan gantaalo ah sida warbaahinta israa'eil ay xaqiijiyeen toddobaadkani jariiradda jeruusalem boosti waxay soo xigtay ilo sordoon israa'eil ah oo qiyaasay in xamaas ay haystaan gantaalo ku dhow shan kun oo gantaal ilaa iyo toddoba kun oo gantaal inta u dhexaysa sidoo kale kooxaha kale ee islaamiyiinta ah ee gacansaarkaalaleh xamaas waxaa la rumaysan yahay inuu u kaydsan yahay ugu yaraantii siddeed kun oo gantaal oo dheeri ah khubarradda ayaa sheegay in gantaalada iiraan ay si dhuumaalaysi ah ay ku gelin jireen kasa iyada oo la sii marinayo suudaan kadibna loo sii gudbinayo masar balse tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore e e suudaan cumar xassan albashiir oo taageerayay si kast ha noqotee tani, tani waxay noqotay mid adag waxaana la rumaysan yahay in kaalmada debadda ee xamaas ee ay soo saaraan gantaalada ay intooda in badani ku tiirsan yihiin kuwa lagu farsameeyey gudaha xamaas oo ay taageerto iiraan oo khubaro ku leh tababariddooda iyo soo saaridda hubka iyadoo sidoo kale masar oo laga gelin jiray godad loo qoday xamaas ay guud ahaan mamnuucday tallaabooyin adag oo ay qaaday sahwrada ugu horeeyay ayaa muujinaya godad xadka laga dhisay ay la wadaagaan masar oo looga gudbinayay hubka ee xamaas